qolada habar jeclaa aad waxaan aqoon tiri annaga xaggaad lexda noogu soo jeedisiin waxa la yidhi magaalada tale iyo tamar wuxuun baa lagu biiriyaa orgiguna wuxuu ku yaala dhinaca habaryoonista in la bedelo oo laga dhigo orgi iyo wan السلام عليكم صاحبيال nabad meel kasta aad joogtaan aad baan idin salaamayaa dhamaantiin gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka ka soo jeeda gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco ayaamahan magaalada Burco ayaan dhinacyada ka eegay maadaama ay tahay sanad barwaaqo oo roob ku daay maanta waxaan ka joogaa dhinaca galbeed ee magaalada laga soo galo ama laga baxo sida muuqata halkan idin muuqata waxa iga dambaysa astaantii ama loogadii magaalada Burco astaanta wanka iyo orgigu anigu iyo saas ma ku garaadsaday waxaan u maleynayaa in labadii kun la dhisay hadaan iga horreyn bar taariikhda ma saxaya laakiin iyadoo saas ma Burco ku garaadsaday waa wankii iyo orgiga horta u dhaco waa ka isagu foorsaday wankiina uu bisaaradsado iska caatoobay loogadu inteeda kalena waa iska qadiimi iyo dhagaxaas ku dhisan magaalada Hargeysa marka aragto shimbirtii iyo meelo badan oo waa la wada casri gareeyay waa la wargareeyay reer Burcana waxaan jeclaystaneen maanta xasuusiyo inay loogadoodin iyo astaantoodan sida ogtiin inaga magaaladeena waxay caan ku tahay xoolaha nool oo ariga iyo wanka iyo orgiga waa gobol Ilaahay hodan ka dhigo barwaaqo astaanteenu waa xoolaha nool marka waxaan reer Burco baanta u sheegi lahaa inay bal dib u overgareeyaan quruxdeena iyo astaanteena magaalada oo wankina waa jifa orgigi baan leeyahay orgigi uu jifa wankina xoolo ma taagna marka waxa leeyahay reer Burco astaanteena waa saaweeg aynu iska update gareyno oo magaalada khaamteedii aynu dib u soo celino sidoo kale waxaan u soo jeedin lahaa golaha deegaanka ee magaalada Burco kule ay si gaar ah u khusayso waxaan la jeclaystay waxa la yidhi magaalada tale iyo tamar wuxuun baa lagu biiriyaa anigu kule inta ganacsiyada ma waxay lagu biirin maayo laakiin fikrad aan u soo jeedinayo ayaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iideysto janiskaas waxaynu ayaamaan ku jiraa bishii May marka waxaan filayaa kule wax qabadka ay dhirmada raacin doono salaamu calaykum دكتور برخة سليمان قال توشك أجاسمي توشك سدة يبي وحيله شوقة أجاسمها توشك سياسة دكتور برخة سليمان قال صاحب دكتور برخة ذو وحكى لي هل كان لو قضى أستانت برعو أضنبض مقالة لا تشوك تبريها بقى بل محاط ترسل لك أرتو ما رتاي ويردون تمشوا أبديت بيبات كله هذا رجسنا كيبي شنا قالوا أضبط ما صنت هاي رنتي الهول وين بدو هاي ساقبل كتقدر يقدرها مقالة برعو أستانت روح كتر شو مسا إن برعاية هاي سيرة geeska Afrika ugu weyn ama ay tahay gobolkii xoolaha waxaan rajaynayaa ama ay ku wanaagsan tahay astaantani maadaama ay tahay astaantii muujinaysa in Burco tahay gobolkii xoolaha ama seeladii ugu weynayd geeska Afrika in la update gareeyo dunida casriga ay la jaan qaado laga dhigo 3D ama waxyaabo ifayo oo kala kana qurux badan isla markaana la saaro wan iyo orgida bararsan kuwan way iska caadsoobeen imika orgina waxa ku fay wada ka kalena waxa lama taagna wada arkaa in wan bari weyno wan bararsan oo shilisa laga dhigo taariikhda casriga iyo dunida la jaan qaado la qurxiyo laga dhigo 3D ifayo meelo fog laga soo arki karo ruuxantii marka aad baad u maasan tahay janagalow in yaro kaftan aan ku darayaa waxa la yiri markii la dhisay taaladan markii u horeysay waxay ahayd orgiga lax baa la yiri san taariikhda ku maqlay marka imika halka orgiga ku fay ku yaalo ay lixda ku taal dhinaca kalena wan baa ku yaalay waxaan maqlay marka laba dig bay hayn marka qolada habar jeclaa waxa lixda laga jeediyo orgiguna wuxuu ku yaala dhinaca habaryoonista lixdana waxa laga dhigay dhinaca habar jeclada marka habar jeclaa qolada habar jeclaa naga jeediyo lixda anaga marka sidaas laba lab looga dhigay qolada habar jeclaa aad waxaan aqoon tiri annaga xaggaad lixda noogu soo jeedisiin oo marka la xagoodii xigtay xagga barigii xigtay markaas la beddelay hal xaggooda xigtay xagga loo soo jeediyay marka waxay anaga laxbad ugu soo jeedisay waliba dhadigay maxay macnuhu qolada habar jeclaa aad u kacday in la bedelo oo laga dhigo orgi iyo wan sida ma ka muuqata laba qood baa laga dhigay marka qood oo laba sidaas sax ku tahay waxaan rajaynayaa kale in dunida casriga la jaan qaado oo asna waxay ahayd xifaaltakii ma aha qabyaalada xifaaltakii reer Burco iska caadiga ah ee kaftana weligood bada sheekada iska soo jirtay markaas lagu bedelay lixdii baa leeyahay oo meesha laga dhigay laba lab aad baa u maadsantahay kaasna wuxuu ahaa saaxiibkay Barkha Saleeman oo fikradda isaguna lagu sii biirinayay sidaas uu isagu sheegay Barkhad baa kaftankiisa inuu raaciyay waxaan u soo jeedin lahayn dhalinyarada reer Burco waxaan u sheegayaa
qof waliba horta wixii uu isagu dee fikirkiisa ahee oo anagu dhaqaale ma hayne laakiin fikradaha iyo waxyaabaha qaamaha quruxda badan leh ayaanu magaaladayda jecel lahay inaan la wadaagno dhammaan reer Burcana waxa doonayeen inay fadhiga ka kacaano ay magaaladooda wixii fikradaha qurux badan iyaguna la wadaagaan oo kii injineera iyo kii designera iyo kii professora nin waliba wixii anagu hadalkaas uma lahayn kulma maalin baan wax xasuusin doonaa intaas aan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh